qalin kan oo soo socday muddo 3 sano ah waxa ka faa'iideysay dad gaar ah ilaa ay kun ruux isugu jira dad waaweyn iyo caruur oo ka kala yimid guud ahaan gobolada dalka qalimadan waxa ka kaashanay hay'adaha Kalkal Hospital Foundation, Belarus Foundation iyo Smile Foundation. Gudoomiyaha hay'adda qeeriga isbitaalka Kalkal Dr. Abdulqadir Faarax Maxamuud Dr. Haaji ayaa ka warbixiyay qalimadan iyo sida u fuliyeen waxaan noo soo gogoobay qalinkii aan sameeyayna oo ah fururka dibxanaga cleft palate ka waxaan gaarnay nambarka u badnaa oo aan qalin ku sameeyno ah 160 qofood oo isku jira carruurtaadu ka yar tahay 5 sano ilaa dad waaweyn isku jiraan qalinkan aan sameeyno waa qalinkii 8-aad waxaan maanta u dabaaldegaynaa oo aan gaarnay yaacni kun qofood inaan u sameeyno qalin marka wax aad iyo aad weyn waxaan aad mahadcelinaynaa partnershipka oo naga qayb qaatay oo Michigan sameeyay sida hay'adda qeyriga ah ee maxallada Belarusi Foundation oo Small Train iyo Kalkal Hospital Foundation iyo isbitaal Kalkal Hospital oo ah centerka xarunta lagu sameeyay qalimada free-ga lacag la'aanta ah wakiil u hadlay hay'adaha Belarus iyo Smile Dr. Martin Kamau ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin daweynta iyo garab istaaga shacabka Soomaaliyeed isla markaana maanta u tahay maalin u gaar ah Today is a special day and I'll take you a little bit back we began maanta waa maalin noo qaas ah waxaan bilaawnay hawshan 3 sano ka hor waan xasuustaa kulankeenii ugu horeeyay Dr. Haaji sanadkii 2017kii xilligii aan ka wada hadlaynay sida aan u bilaabi karno qalinkan faruuryaha dhamxanaga kiigu horeeyay waxaan sameeyay 2018kii sidoo kale waxa ay noo qabsomay ilaa iyo 8 howlgal dhamaan oo ku guuleysanay inoo ka sameeyay isbitaalka Kalkal waxaan ku soo xirnay ilaa iyo 160 ruux seen over 100 and we've done about operated about 160 patients qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideysay qalimadan oo ka koobnaa faruuryaha iyo dhamxanaga ayaa uga mahadceliyay maamulka isbitaalka Kalkal daryeelka caafimaad ee u sameeyeen marka qalinkii hore wuxuu ahaa faruurta kore haddana waa qaybta oo dhamxanaga masha Allah hadda wax weyn laga dareemay aad iyo aad u fiican tahay masha Allah farxadda haysan muu malee karto muu la soo koobi karo markii say ahayd iyo haddii isku dhawo maasha Allah waa kala fiican dad maasha Allah wixii noo shaqo Ilaahay qeyr ha siiyo waana dad wanaagsan ajri xasanana Allah ka siiyo soo koobi karin waxaan ka imiday gobolka Galguduud qaara kaas ahaan degmada Alwur 4 maalin ayaan safar dhulka ku soo socday kadib markaan isbitaalka soo gaaray alxamdulillaah Ilaahay wuxuu maatsan shaqadii aan doonayay waa la i qabtay haddana waa fiicanahay farxadeedu aad ay u fiicantahay waa farxadana maanta qalinka lagu sameeyay waa nacay qalinka la sameeyay waa qalin faruurta ah wax lacag leeg ma qaadin waa maarta leegu tacawunay Cabdi Qadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho